maalintii caanka ahayd 22 Oktoobar February waxay maskaxdayga jirtay 22 marka maalintani waxa weeyaan maalintii halganku ka dhashay uu sida beedka u dilaacay SNM markaas sanad bay jirtay daraartii SNM adceed u soo baxday ee halgankii ballaadhay ee dadkii ka hantaday waa maalintaa waa maalin lama ilaawaana oo ummaddu leedahay oo siduu halganku u hana qaaday aanu halkii ka soo laabmin ilaa aynu ku xorownay waa maalin xusuus mudan daraartani waa daraartii dhagaxa guraneen ka dhiidhinay afweyne ayaa ku dhici karaa dhagaha ku maqlaa codkeennii afweyne ayaa ku dhici kara baa loodhan jiray waa maalintanu dhagaxa guraneen ka dhiidhinay uu dhagaha ku maqlaa codkeennii halkaa kale ayaynu ka jeedinaynaa khayrada ayaynu u soconnaa waa dhigii waa xusuustii daraarta bababaanu u kala horrayn jirnay markaa anigoo safkii hore la xidhay ku jiray oo 80kii ahaa ayaa waxaan soo baxay daraaraha markaasaan tii oo halkii maxkamaddii lagu wareegsan yahay sida runtaa dhiilada ka taaganina aad ay u qadhaadhahay ayaan soo maray markaa maxkamad kusheegii markaa halka ka dambaysay ayay arday heegan markaa ahayd inay dhagaxa halkaa kaga bilaabaan ayaa yidhi cali xasanow maantana maxaad odhanaysaa kanaan odhanayaa baan kii baan idiin sheegayaa iminka waan soo dhowaaday haddaan dhiila soo hoyanin dhoomihii cadaawaa haddaanan dhagaxyadii tuurin ardaydii dhulkaygow haddaan dhiigu mulcayaynin iyagaan ku dhaatay haddaan dhagabku weynaanin haddaan macallimiintii dhammaan dhigin tabaashiirta dhallinyarada xooggaa haddaanan boombirka u daadin dhababacada suuqyada haddaan qayradu isdhaafin sidii dhibic haddii aan rasaas looga wada dhuuman haddaan taajidleeciyayn jiriyo dhaqasha beeloobin dhaqanyada xumaantii haddaan dhiilka lagu heensan waxaan dhigo dhaqoorada haddaan dhayaga lagu yaabin abdallaax ma dhaadina haddaan dhimasha soo gaadhin ciil baan la dhugtay haddaan layla dhugatoobin inankayga dhaameel haddaan lala dhibaatoonin heenkii dhadhaarada haddaan dhamacda loo baadhan dhaartaan soo maray haddaan kaga dhabayn waayo dhalashada aan sheegtiyo ka go'ay dhoobad iyo qiita baan ku idhi dabeeta markaasay halkaasay kaga bilaabeen waa maalin xus mudan waa maalin taariikhi ah waa maalintii halgankan aynu dawladnimada maanta aynu ku hadsinay aw ka bilaabmay SNM waxay ka horraysay markaas sanad halgankii halkaasu ka hana qaaday ilaa iyo intii aan ku xorownay oo maanta 20 guuradii February maalinta waxaynu ka joognaa 11 sano oo xor ah iyo 9 SNM barigeed aanay mar keliya xabid uga bixin عليكم ورحمة الله وبركاته